bismi llaahi wakafa ugu dambeyn laba daran mid dooro madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayuu ku sugan yahay etoobiya markuu tegey madaxweynaha sidaan hore idinkugu sheegnay dhagaa laga soo marmaroojiyey sirdoonkii waxaa la geeyey dalka etoobiya o aan caadiga ahayn saacaddii waa laga furay oo ma arkayse masaarida ay soo siisay saacadahana waxbaa lagu basaasaa waxbay duubaan haddee barnaamij diyaarsan oo hore u sii socday baa lagu yidhi middan iyo middan midda ku roon aday kuu taallaa heshiiska geeska afrika ma raacaysaa ama ma raacaysid geeska afrikaan raaca haddaad tiraahday warqadan qabso qalinkana ku duug waraaqahan warqaddan waxaa ku qoran magacyadan iyo siistamkaasi ku dabayaal hadda kugu hareeraysan iska xaaq nadiifi hebel hebel mahad salaad ugu horreya waxaasoo dhan meesha ka saar sidoo kalena ma arkayse heshiiska geeska afrika shabaabka dhabta ah la dagaalankiisaa bilaabanaya la dagaalanka dhabta a shabaabka markaa ciidamadana etoobiya iyagoo admis aan ka amar qaadanaynin gobolladan way ka xoreynayaan al-shabaab ilaahi xamar mo ogashaa ha dhagdhag ciidamada etoobiya kumanaanka kun ee like dolow ka soo gudbay xasan sheekh maxamuud samdullay ku tahay wuu ogol yahay mana diidi karo mana ka hor imaan karo ciidamada etoobiya shaqo kumeliin ma dhihi karo xasan sheekh maxamuud etoobiya heshiis wuxuu kula soo galay waan isisoo daahirinaya waan isisoo dhaqayaa masarna bannaankaasaan ka marayaa saasuu heshiis kula soo galay fulinta heshiiskaasaa laga rabaa ciidamadana kismaayaysan ku dhufanayaan keniya way og tahay william rutu lafta gareen wuu ogyahay qoorqoor wuu og yahay farmaajo wuu og yahay faad yaasiin way ogyihiin bahashaas waxaa weeye way cimaamadaysan tahay bu aale waxaa laga yaabaa in laga hakado maalmo laakiin ilaa io siinka dheer yo kismaayo iyo gedo in la isku xiro madaxweyne nabad iyo nolol ay keensatay oo maylan ay ka raalli tahay lafta gareenna in meesha la keeno qorshou waa sida marka xasan sheekh maxamuud dhibaatada haysataa maxay tay hadda isagii mahad salaad shalay ilaa iyo xalay macnimadaxay iskula jireen ila hadda way kala dhammaan layihiin ha macnehi isagii inuu ka siibtana uu rabaa laakiin barnaamijkan maanta iyo beri wuxuu ka dhammaan kara maahan macnehi xiriirkii masarna inuu ka baxuu rabaa ninkaanna macnhii haddee masarna mahad salaad iyo cabdiqaasin salaad xasan iyo raggaasaa wata ani marka hadda ka hore waxaan kuu sheegay war heedhe mahad salaad iyo xasan sheekh isku tiim ma ahan nimankan masaari weeye xasan wuu qasban yahay waa la sumeeyey imaaraadka waxaydamceen inaydilaanu daa ben dadaa isku dirasa eela cudadaysanaa tahay waxaasaa dhahdeen aya ciidamada etobia hadda kumanaanka kun ee xuduudda ka soo gudbay xasan sheekh maxamuud ha yirado raalikamaah farmaajo ma ka tegay mudiso markumaska baaaagee xaad etia armaajogeeye xasan markii albaab walba uu kasoo xirmay waxba ay u dhaqaaqi waayeenya maarkse farmaaju ku ooyey waaku sheegaaniga am drbig wa soo taabtay wuun maku habeey ahaa o waxaan ku diyaarinayna etobia musikadii kene gardarana waa loo saaray waad u jeedeen en gardaran annaga maa gardaran farmaaja geeyey xasan sheekh maxamuud qorsaa qorsho lasla ogyahay xasan sheekh riditaankiisa ninka ugu dambeeyu noqon doonaa shirka nairobi ka dhacaaya iyo ankara wa isku xirayin marka ugu horreysa meeshai nabadii nolol laga soo geli waaye baarlamaanka inay xoojiyaan nabadii nolol ay qabsadaan hadda ma fahmaysaa aadan madobe u isgediyey waa kanuuleey waarikow mustafa cagjar ku dabafayl meeshaa xukuuma yaal mustafa cagjar waa maxay nabad i nolol wa axmed madobey adiga cagjar ku daba fayluu yiri way isku dhammaatay gamekuu xiraya kumanaan kun oo ciidamo etobiyaana ayaa dolow ka soo gudbay oo wata qalab milatery kii ugu dambeeyey waxayna usoo socdaan kismaayay u socdaan waxay u socdaan bo aaly u socdaan waa laga yaabaa kaartada boaale in maalmo dib loo dhigo ama bilo waa laga yaaba laakin kismaayay u socdaan diinsor kismaayo ilaa isiinka dheer f goxr xasan sheekh maxamuud ciidamadaasi ma ka hadli kartid aalaydhi mana ka hor imaan kartid waa heshiiskii geeska africa adminma hos imaanayaan ciidamadu waa nabad yo nolo waaaaiama baddii hore maka baxe waa ka baxa farmaaja meesha u diray isagaa u sallaxay mahad salaad iyo waxay qarbudeen codadkooda wilagu hywaaloo shiday waasimr xasan sheekh maxamud sidee buu u sifayn karaa animakudiino liisay qoreen xasaniyo tiimkiis xukun gaara intay islaayeen inay laayaan dad fara badan liikaas uu qoran yahay haddana waxaa ku sii hoos qoran oo isagu aan ogeyn isagana in la dilo madaxweyne ay ka dhigaan cabdiqhaasin salaad xasan wiil uu dhalay ni ma kugu addima annaga sir waa idin siina soomaaliye marka intaasaan u soo galay su-aasha soomaaliya aan weydiinaya waxaa weeye dalkii waa laysku yimaaday nabad iyo nolol kitaabadeeday la soo baxday oo waxaa weeye kiniya way soo karkarinaysaa etoobiya way soo urudhay waxba ma dhinna la dagaalanka al-shabaab bay mahad salaad iyo tiimkan iyo rabeen inay ku gambadaan ay dadka ku laayaan laakiin shabaabka la dagaalankiisa rasmiga ah hiiraan xawaadle iyo digle mirila wada soman oky shabaabka kumihiiso dhan waa soo jjebinaynaa annagaa daacad usoo dhammaynana etobiya raxweyn saasay dheheen xasanow shabaab in lala dir marat hesiis geska ariaetobia makusoo oysa o safkeena soo raac marka sidaan anaga kugu talino ogolow maxay tahay waxaan meesha ka saar xasan marka inay dilaana uu ka baqaayaa madaxtooyadiina ka sifee so baa la yidhi nimankan soomaaliyaow xassan sheekh maxamuud laba daran mid dooran baa -so haysatee sidee bu uga bixi karaa ana su-aashaa soomaaliyaaan weydiina xasan sheekh maxamuud heshiiskai geeska afrika ee farmaajo u soo saxeixay markuu soomaaliya imaanayeyna ciidamada etoobiya already way ku jireen yani waxaan wax diyaarsanay ahayeen hadduu tegey u ogolaadamaan ciidamadan way soo diyaarsanaayeen xuduudda macnihii wayba soo tallaabayeen markay etobiya uu ka soo noqonaye markay etobiya uu aadayena ciidamada etobiya iyo somaliya xuduuddaysanka usoo saarnayeen wax diyaarsan oo mar hore laga soo shaqeeyey way markii la arkay masar in ciidamo loo qorayo omaad sala tuuganimo ku qorayo waayo su-aal baanku weydiinaha etobiya timaaday xasan sheekhheshiiskii uu soo seexay intuu meel soo istaagay ciidamada etobiya dalkeenay kusoo xadgudbeen ma dhihi karo dhagaal laga soo maroojiyey heshiiska waxaan ogolahay buu yihi geeska afrika heshiiskaasma soo qaadataa warqadaa loo soo dhiibey ise sifeay madaxtooyadas nadiif ka dhig shabaabaa ku jire madaxtooyada nadiif ka dhig kaaranaan beddela kuwi hore idhiyadaha laga beddelo may milaterigii hore faraa ka qaad muweeshaasi waa in mahad salaad iyo tuugada kale aad meesha ka burisaa xasan laba daran mid dooro ma haysataa mise waxbaa dhiman xasan waddadii farmaajuu maray heshiiskii macnihii geeska afrikahadda kahor eritria uu ku soo seexay ayuu haddana etoobiya u seexay ciidamadu waan ogolahay buu yidhi eobia illaa iyo muqdisho inay soo gaarhaan ex control afgooye shabaab inay nagta ka gediyaan waa ogolahay heshiiskii masarna waa ka baxayaa masarna macneh bannaankaasaan ka degey buu yidhi laakin masar shaqaalaheeda waa mahad salaad iyo daahir geele iyo rag kala waayo habargidir baa haysata see la yeelaa xasan suu uga baxsan karaa heshiiskan hadda uu soo galay suu u fulin karaa kii hore ee masar rag baa lagu taakeeyey oo hadduu iswaalo dilaay suu uga baxsan karaa xassan sheekh maxamud labo daran mid dooraa haysata laakin odayga derbiguu soo taabtay dan baa u run sheegtay ningaan wax yaraan kuu sheega aniga oo qarsoodi a lafta gareen mataqaanaa lafta gareen eyo xasan sheekh maxamuud iyo farmaajo way heshiiyeen maca qoorqoor maxay ku heshiiyeen waddadii aad marteenaan soo maraa ah culayska iga yareeya saas ayuu ku tuugtamay xassan sheekh maxamuud iyagana waxay dhaheen ma mara ahaa okey masaajidka weyn ee aan leennahay addisabotake

oky filikt waajib aa ku saaran muxuu yahay argixisadaas nadiifi sistamka cusub ee aad rabtid inaad keentid masaarida ah iyo imaaraadka meesha ka saara safiirka imaaraadka xalay uuu dhoofay uu u caroodayysirdoonka masar ay u keeneen mahad salaad xasan oan ogeyn dawada lagu dilaayo odawaa iyo maarkayse ninka la yidhaahdo aadan madoobe oo isagana taaka ku qabtay xasan <chat> shekh dawadaasi xasan sheekh xataa in lagu dilaa diidinte safiirka imaaatka u cadhooday shalay ready gn fawdo ma ahan haddaan runta ku sheega fawdo ma ahan xassan sheekh maxamuud wuxuu ka ooyey lafta gareen iyo farmaajo iyo raggaasi koorqoor uu ka ooyey waxma qarina aniga wuxuu yidhi nimayow aniga waa qaldamay derbigan soo taabtay hadda ma arkayse maneh iga khafiifiya itijaabiya intaan waddadiinaan soo maraa wax yar thats y mane beryahan looga yaro kafiifiyey addi sababo sababtaasaa loo geeyey xasan shiikhnimayo anigo waxbaan idin sheega itell you waxaa hoosaan ku caddayna aniga marka intaas ka badan hoosu ma gelaayo xasan iyo mahad salaad hadda koortay iskula jiraan oo seriyos ah isma necba nacayb gooniya maahan laakiin hadda derbigay soo taabata baash dntwa ednedantu waa seeto way siyaasadaa sida ah dani waa seeto xasan heshiisuu soo qaatay baasha wuu dhaqaajin waayey nabadii nololu usoo noqday nabadii nolol baan ahay buu yidhi nimankan adiga iska soo saaraala yidhi mra إلى شقيه يري سراكي شهادة ودواء إيو ويس إلى لنا يعني. الله يسكي يا لنا وما مصر حسن شيقة نفس الدي ساب الله يستع سؤال إذا ما دي توبي ويسو قلين حسن معني وصاصح حي صف إنو راعوه shuruudda loo soo dhiibayna madaxtooyada soomaaliya inuu nadiifiyo wy uu ka nadiifiyo argagixisada ma samayn karaa xasan ma isnadiifin karaa mise wuu ku dhiiqoon doonaa mise isagaa ku baxay ay dili doonaan arrinka meeshaasu taagay masarna waxaa ka go'an kursigan macnehii in ay iyada maamusho xasan sheekh maxamuud hadduu joogi waayo waa macnihii safkeeda uu ahaan waayo in la khaarajiyo waayo koojo dagaari oo habar gidira reer hilowlaha kama fiicna qorshoodu waa sida marka wa idin salaamaya laba daran mid dooro tou ku guulaysanaya xasan sheekh maogi etoobiya uu ku khasban yahay heshiisu la soo sexay geeska africa sandulli nabadii nolol bay u geysay kow masaran ka baxa uu yidri masarka bixitaankeeda iyo safkaasna dhimasho waayo marka suu yeeli doonaa ishaan u haynaa marka intaasaan idinku beerin lahaa xaqiiqo weeye gadaalna u baara ilaahay wuxuu jecelayaa dadka wax baaraa muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii ina la kala qaato laba daran mid dooro madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa haysataa laba daran mid dooro irdo